أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أول أكسن إذا الكين بامل كسور الدنيا تعلت إذا كجوكتان ومرك لا إيه برنامج شدنا يتحناها يا أتكلم ساعتين أيرو تي في. وعن ود الله نهاي أنت هاي إنه هذا سكوارك عيد مبارك لما أنتي با. وعن ندير جنينا برقد يا برارة إن هو بريستين أو تكو عويسين يفي يستقبل يبريسين أنت با inta goor la isku salaamayaan ku salaamayna waa marka la iyo barnaamijyadeena taxanaha ahaa ee aanu u balansaneen barnaamijkeena maanta waxa weeyaan barnaamijki taxanaha ee socialisinci xubinta aynu kaga soo qaadan doono socialisinci waa xubinta ugu magac darnay daafurka afka ama af xiriir afeedka Soomaalida hore barnaamijkeenan waxa isku soo dabirado hay'adda loo yaqaan Arre Edeg Institute oo inta badan ka faloota dhaqanka hidaha afka guunka ee ummada Soomaaliyeed gaar ahaan hadana waxa ku sii gadaaman isla hay'adda kale ee weyn ee loo yaqaan Somalitology oo aanu dhawaan helnay Somalitology waxaan inta badan idan ku faaqibnaa dalka iyo deegaanka ummada geeska Afrika u dhaqan oo ay saldanadeeda ama hormuudka u tahay ummada Soomaaliyeed inta aanu barnaamijkayga u gelin waxaan doonayaa in aan arartayda hormarsado dadka Soomaaliyeed oo meel kasta dunida dacaladeeda ka jooga waxaa lagu dhaxfuray walaahow iyo shaki taasi oo loo soo dhaaray in laga been sheego ama laga marin xabaabiyo dhaqankooga afka hidaha iyo sooyaalkoodaba waxaa inta badan lagu tilmaamaa dadka Soomaaliyeed in ay yihiin dad guun ah oo kamid ah amaba la yiraahdaba waxa weeyaan aadamuhu halku ku hayo salka ama unuunka aadamaha halka uu ka soo fufo dhawaan ayaanan insha Allah haddii Ilaahay iraado aan barnaamijyadaasi aanu qaada dhigi doonaa maanta waxaynu doonaynaa inaan in yar soo qaadano dhowr qodob baayo dad badan ayaa waxay naga codsadeen barnaamijyadeena soo koobno oo aanu ka dhigno waqti kooban sidaas aynu dad badan oo nagu xiran oo faallo ama falcelinna soo siiyey ay codsanayaan maanta waxaynu soo qaadan doonaa xiriirka dadkii faraaciinta loo oran jiray iyo cidda ay ahaayeen dad badan oo Soomaaliyeed ayaa markay maqlaan faraaciinta way ka boodaan sababtoo ah sooyaalka ama taariikhda ummadda islaamku waxay jireen islaamka ka hor ayay jireen ummadda Soomaaliyeed dadka beeshiinta ama dadka Mesopotamia ku nool maanta ama dadka Masar ku nool ama dadka Ardul Carab ku nool dhammaan waxay noolaayeen ka hor ummadda islaamka ka hor marka dad badan ayaa waxaa loo soo dhaxmaray wixii islaamka ka horreeyay inaan laga hadal ayaa dad badan laga dhaadhiciyey dad badan oo Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhiciyey markaad eegto warbaahinta ama qoraalladii ay sameeyeen dad joogii hore ee ku soo duulay dhulkeena laga soo bilaabo xilligii Boortaqiiska oo kale Griigii hore dad joogii Roomaanka iyagoo isbiirsaday ilaa maalinka maanta mar walba waxaa la isku dayaa in la marin habaabiyo oo waji kale loo yeelo geeska Afrika oo ah meesha ummadda Soomaaliyeed ay u hanteedo taalla ama xundhurteeda ku aasan tahay badda cas oo ummadda Soomaaliyeed inta ugu badan ay ka degan tahay waxaa loo bixiyey badmareenkii Griigga ah wuxuu bixiyey buuggii loo oran jiray Papilios of the Eritrean Sea. Eritrea maanta badda cas iyadaaba sheegataba oo magaceedii baa lagu daabay Soomaalibana inta ugu badan ka degan badda cas marka laga hadlayo dhinacna waxaa loo bixiyey Eden of Aden baa loo bixiyey oo Gulf of Aden baa loo bixiyey oo calan baa loogu magac daray dhinacna waxa weeyaan Eritrean Sea ayaa laga dhigay waana wax qalad ku ah marka laga hadlayo dhul lahaanshaha dhulka dadka Soomaaliyeedna waa inay iyagu istaagaan inay dhulkan ula baxaan badda cas ee Soomaaliyeed waa in loo bixiyo kolka aad dhinaca kale ka joogsato Indian Ocean ayaa loo bixiyey laga soo bilaabo Cape Girardeau ama meesha loo yaqaan Socotra oo Soomaalida goor hore gacanteeda ka baxday ilaa iyo xadka beenaadka ama xadka Kenya waxa yaala badaasi dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed Indian Ocean baa loo bixiyey anagu India kuma nool Indian Ocean ma nin waxaanu nahay waa Somali Ocean marka qof walba waxaan farayaa Soomaaliya inuu qareeradaasi u adeegsado Somali Ocean inuu badaa u bixiyo tan casna uu magac Soomaaliyeed ku lago waayo dunyadu qofka waxa wasaga la yimaado unbaa lagu tixgeliyaa intaa markaan aararteeda kaga baxo waxyaabo badan oo waxa jiro aynu insha Allah halkan kusoo bandhigi doono laakiin maanta waxaan isku dayaynaa inaan dhowr qodob oo kooban oo xiriirkaasi aanu eegno dadka faraaciinta marka la maqlo af kasta oo loo rogo waxa uu ku noqdaa micno kale u yeeshaa laakiin marka afka asalkiisa loo noqdo wuxuu ku qotomaa afka ilma Soomaale ama af Soomaaliga dhabta ah faraaciin marka la yiraahdo waa faraaciin waa la jamcinayaa aan markaan hal mar isdul taago guud ahaan hoggaamiyaashii Masarta maanta soo maray waqtiyadaasi ay dadka ka talinayeen
waxaa la yiraahdaa ama lagu tilmaamaa inay soo mareen qiyaastii 178 hogaamiye oo laqamka ama hogaamiyaha markaasi magaciisu ahaa Fircoon. Fircoon waa ninka laqamka ama mansabka ama maqaamka markaa hogaamiya magaca uu qaato weeyaan. Marka 178 Fircoon ayaa soo maray Masarta maanta oo isaga dhaxlay. Qiyaastii waxaa lagu qiyaasaa inay xukumeeyeen faraacintaasi dhulkaasi 2767 sano. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5,000 oo sano inay isaga dambeeyeen dadka dhulkaasi xukumeeyay. Haddaad la socotaan shaashada, waxaan soo dhigay labo sawir oo mid ka tarjumayo meesha layada Giza ama Pyramid of Giza oo ah yacni arhamta cajaa'ibka ah oo aan weli isdhalan rogin muuqaalkeeda, iyo mid kaloo dhinac taal oo dagaalka Soomaaliyeed ku taal oo ku taal gobolka Sanaag ayaan sawir ahaan idin soo dhigay. Tan marka arhamtaasi ku taal Masar, waxaa dareemaysaa marka labadooda laba jaantuska labada sawir markaas dhinac dhigto, waxaad arkaysaa tani asalka ahayd inay tahay tan ku taalla gobolka Sanaag oo loo yaqaano Inafarow. Inafarowna waxa weeye waa Ina Fircoon. Wan soo wadaa marka faraaciintaasi. Waxaa jira mid ka mid ah oo xadgudbay oo ilaahnimo sheegtay oo la kowracay markii dambe oo aan ka hadli doono, oo dee xadgudbay oo midkii inta badan diintu ay ka sheekayso oo nin aad u xun oo gaalnimo cadaystay ahaa. Laakiin dadka intooda kale faraaciinta kale qaar waxaa jiro xiriiro joogta ah oo ba'an la lahaa dhulkii asalka yimaadeen ee ah dhulka Uduga ama dhulkii Eebbayaasha ee maanta loo yaqaano Puntland ama gobollada bari ee Soomaaliya. Waxa weeyaan 178 Fircoon ee dadka dhulka xukumeeyay waxaa xoog loo bumbuniyaa ama xoog loo soo qaataa 10 ka mid ah oo saameyn ku yeeshay nolosha aadamaha markaa noolaa, iyo tiknoolojiyadii berigaa jirtay ayay saameyn ku yeesheen, waxayna caalamka ku soo biiriyeen waxyaabo badan oo ah sida carruurraga, sida beeraha loo sameeyo, sida daamamka ama biyo xireennada loo xiro, daaraha cajaa'ibka ah sida loo dhiso, arhamtan aragteen oo sidaa u samaysan oo ilaa maalinka maanta tiknoolojiyada casriga ah dadka ama injineerada casriga ah waxay fahmi kari laayeen dhagaxdaasi dhagax dhexeedka ah ee awoodda leh ee xilliga sida halkaasi yacni intaas oo dhudhun dhowr boqol oo dhudhun sida loo gaarsiiyey dhirarkaasi, dadkaasi oon mashiinaysan xilligii birta lama joogin, xilligii waxaa lagu jiray Stone Age-ka, xilligii loo jiray xilligii dhagaxda la isticmaalayay, waxaa ka dambeeyey Iron Age-ka xilligii birta la helay, waxaa jiray Bronze Age-ka xilligii loo jiray, waxaa ka dambeeyey xilligii warshadaha. Dadka way ka horeeyeen, waana lala yaabaa ilaa iminka waxa dadka ay qaabkii waxay adeegsanayaan ama graffiti-ga wax la yiraahdo ama halbeega ay wax ku cabirayeen ilaa hadda waa la garan laaya. Tobankooga markaa waxaa ka mid ah 1, nin Fircoonkii loo jiray Joseph. Joseph waxa weeyaan waa Gosad oo kale, waa Gosad marka af Soomaaliga hore aan ku micnaynayno wuxuu noqonayaa Gosad oo ah qof keligiin socod ah oo talada asaga kelidi ay ka go'do oon cidna waxba talada ka siinin, oo waxa markuu dhammeeyo la ola yimaado golihiisa. Waxa la yiraahdaa waa cawl Gosad ah ama waa xoolo Gosad ah maanta isticmaala, xoolo gooni u baxay oo markuu dugaaga ku dhexdhaco gooni u yaaca oo Gosad noqda. 2, Khofu waa caan ilaa iminka maalinka maanta. Ereyga Khofu af Soomaaliga waanu isticmaalna oo waxaan dhihinaa qofkan wuu qoofay ama waxaan waa laga qoofay. Waxa weeyaan waa wax la diiday ama laga lalaalay ama laga hor yimid oo kale. Khofu isaguna marka mid waliba taariikhdiisa ayaanu ka sheekayn doonaa, laakiin maanta waan dulkaxaadin ayaanu ku samaynaynaa. 3, Xaashi Basuud oo ahayd gabar libaaxad ah oo ahayd libaaxadii dhadig marka af Soomaaliga hore loo micnayo waxay noqonaysaa libaaxada dhadig. Marka Xaashi Basuud oo taariikh weyn ku leh safarkeedii caalamiga ahaa ee 3500 ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam ay ku timid Soomaaliya, iyadoo oo u timid Soomaaliya inay ka barakaysato, hadiyadna keento, dabadeedna ay la kulanto boqoradii markaa Soomaaliya ka talin jiray, oo markaana uu joogay boqorkii loo jiray boqor Baaraxow ama dadka qaar yidhaahdaan boqor Barre. Laakiin inta badan marka aan raadraac sameyno wuxuu u badan yahay Baraxow. Baraxow waxa weeyaan waa midabka dhalinyarta, waa midabka ragga Soomaaliyeed inta badan midabka furan ayaa la yiraahdaa ninkan, wuu midabkiisa wuu baraxan yahay.
magac ahaanna waa lala baxaa baraxow. Boqor baraxow iyo boqoradiisii ee la oran jiray cutiya, oo ay gaaladu u yaqaanaan boqor baraxow iyo kuwen ati, laakiin waa cutiya. Caada gaaladu ma karaan, ama dadka intooda badan caalamku caa ma karaan, marka ati bay ugu soo dhawaaqeen. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay ahayd boqorad xadiya. Marka xaashi basuud imaatinkeeda ayaan dul taaganahay, yacnii marka maanta la eego waayo dadka faraaciintu qof waliba wuxuu leeyahay maqaam gooni ah iyo meel lagu aaso iyo xabaalo ma guuraan ayuu lahaa. Marka dacrulbaxar meesha loo yaqaano oo inta badan laga helay xiriirkii ay xaashi basuud la lahayd dadka soomaaliyeed, marka la akhriyey afarta faraaciinta waxaa ku qoran marka ay ka soo degtay deegaanka markaa boqor baruux uu ka talinayay in markii lasoo dhaweeyey lagu yidhi weedha ah, maxaad inaga soo doonteen amaad inaga soo doontay awowyaashaaba waa kuwii ina gooyey. Marka taasi waxay ku tusinaysaa xiriirka ay faraaciintu la lahaayeen dhulkii ay asal ka tageen, sida ay uga tageen iyo dhibaatada ku dhacday. Dib baan uga faalloon doonaa. Waxaa kusii xigo fircoon gabadhaasi waxaa kusii xigo Tutmosi ninka la yaado Tutmosi, Tutmosi kow, Tutmosi laba, Tutmosi saddex baa jiray. Tutmosi marka aad af soomaaliga hore aad ku barto wuxuu noqonayaa qof u samaysan inuu wax walba isku gudbo oo uu mooso. Waxaanu nanaa daad intuusan kusoo gelin ayaa layska moosaa. Tutmosi marka wuxuu u samaysnaahaa baanduule wuxuu lahaa, wuxuu ahaa nin haliyey ah oo dagaalka ku baas, dabadeedna meesha uu isku gudbo ayna cidna ka soo bixin ayuu ahaa. Isagana markalanu jaaqadiisa ka sheekaynna waxaa kusii xigo fircoonka la yidhaha, waayo tobanka fircoon ee ugu saameynta badnaa baan ka hadlaynaa. Waxaa kusii xigo Amantolheb ninka la yidhaahdo Amantolheb. Amantolheb markaad eegto waa nin dadkiisa ay ammaaneen oo ammaanan oo u ammaanan inuu ahaado qof dadkiisa hogaamiya. Amantolheb markaanu xeerokaloofiyada waxa la yidhaahdo ama afkii faraaciinta hore ama sumadda marka laga hadlayo, ereygaasi siduu u qoran yahay micno ahaan iyo af soomaaliga horena wuxuu ku noqonayaa nin tolkii ama dadkiisa u ammaanan. Waxaa ku xiro aan akhanteen. Akhanteen micno badan ayuu yeeshay. Akhanteen marka la fasirayo iyaduna af soomaaliga horo kale waxaad ku arkaysaa inay tahay qof loo sameeyey inuu noqdo astaan. Waxaa jira wax la yidhaahdo oganteen. Oganteen iyaduna waa taariikh kale oon ka hadlayno. Oganteen waxay ahayd halhayskii ama baaqii saldanadii adal impaya ama ciidamadii Imaam Axmed Guray uu hogaaminayay markii ay jabeen. Waxay samaysteen wax loo yaqaano afgarasho. Afgarashadaasa waxay ahayd markaa cadowga iska hor yimaadaa ilaa dadku way isku ekaayeen. Cadow badan oo dad Soomaaliyeed oo waxaa jiray galay masiixiyoobay, dad kaloo waxaa jiray dee xabashida qaar badan oo noo eg baa jiray, dadku warmaha isku siba u siteen gundhatada ama dee qaydka isku siba loo watay. Marka waxaa la samaystay af wax la yidhaahdo wax la isku fahmo. Dabadeedna waxaa lagu oran jiray marka ninka laga hor yimaado ama koox laga hor yimaado waxay ku oran jireen abanduuliyaashii ama geesiyaashii adal impaya ee Imaam Axmed Guray raggiisi ahaa. Oganteen ayaa lagu oran jiray. Ninka hadduu maamaleeyo oo geesaha eego waranka waa laga tafinaya. Akhanteen marka ereygaasi iyo akhanteen waa isku micno, waa afgarasho. Marka intaa ka gudubno Tutankhamun ayaa ku xiga. Tutankhamun isaguna aad baa looga sheekeeyaa, inkastoo taariikhaha qaar ay been ka sheegeen oo yidhaahdaan wuxuu ahaa qof lab iyo dhadig isku jira ayay yidhaahdaan inta badan. Laakiin anigu meel kuma arag markaan wax baarayay. Tutankhamun marka isaguna waad arkaysaa waxa weeyaan bahda reer Amun Ra ayuu ka tirsan yahay. Marka mid walba waqtigu ahaa sanadkii intuu xukumayay ayaa halkaa ku qoran, laakiin maanta waanu dul maraynaa. Waxaa ku soo haray Ramsigii labaad. Ramsigii labaad waa ninka ilaahnimada sheegtay ee xadgudbay kibray ee qur-aanka in badan kusoo arooreyn ama qur-aanka in badan ka hadlay ee samaystay dhulka yacni cajaayibka ah ee wasiirada waaweyn ee cajiibka sida Hamaan oo kale lahaa. Ramsi gaaladu ama dadkan reer galbeedka sidaa hore u sheegnay, qof waliba markuu doonayo inuu wax turjumo
wuxuu waxa u turjuntaa sida ay dadkiisu wax u fahmayaan ama lahjadii ama eray bixintiisu sida ay tahay. Marka erayo badan oo Soomaaliyeed ayaa la dhalan rogay oo eray bixintoodii ama qoraalkii ama dhawaqoogii la dhalan rogay. Marka Ramsi marka horta waa ninka oo taariikhdiisu aad wada garanaysaan, laakiin maanta sabab baan usoo qaadanayaa isaga. Ramsi markaad eegto ama Ramsis bay iyaga ugu dhawaaqayaan, ninka noocaas uu ahaa. Marka laga sameynayo faallo, marka laga sameynayo, waxaa inta badan loo isticmaalaa Ramses the Great ama yani fircoonkii aadka u xooga badnaa ayay gaaladu inta badan ku tilmaamaan. Wuxuuna ahaa kii 19-aad ee markaa saldanada markaa taxan qaab u yaal saldaneed baa jira. Waxaa qaab u yaal saldaneedka loo yaqaano ama dynastiga waxa la yidhaahdo, oo ah kolba dad isleh ayaa xukuma. Marka dynasty 1-aad, kan 2-aad, kan 3-aad, 4-aad baa jira. Isaga marka kan 19-aad ayuu markaa ahaa oo yani qoladaad qaybtaasi ah. Waxaa kale oo uu isagu lahaa inuu sameeyey waxyaabo badan oo aynu kuwii ka horreeya sameynin. Sababta markaa isaga usoo qaatay waxa weeye waa mid aad muhiim ah inaan halkan ka ogaano. Caruurtuu dhalay iyo ooridiisii iyo intuu talinayay iyo deegaanaduu degay dib ayaan ugu dhiganayaa mar kalaan ka hadli doonaa. Laakiin innaga maxaa naga quseeyo erey af Soomaaliga Ramsi muxuu ku noqonayaa af Soomaaliga? Horeysaan u sheegnay Somalitology waxaanu aad unta badan uga hadalnaa erey bixinta afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga marka aad doonayso inaad baarto, haddii uu ereyga kugu adkaado jumlada, af Soomaaliga wuxuu ku koobanyahay waa laba weerood mar walba. Haddii jumladu kugu adkaato, marka hore isku day inaad xagga dambe ka soo akhriso. Haddaad xagga dambe ka soo akhriso, waxaa kuu soo baxayo ereygii aad raadinaysa ee dhabta ahaa inta badan. Ramsi marka oo fircoonkaasi dee xad gudbay ah ama labaad, marka laga hadlayo Soomaaliga waxay ku noqonaysaa marka aad xagga dambe ka soo akhriso ismar ayay noqonaysaa. Ismar, ismar waa maxay? Ismar yaa loo adeegsadaa? Ismar af Soomaaliga waxaa loo adeegsadaa qofka maroorka ah, qofka qalloocan ee go'aanka keligii qaata ee carada degdega a leh ayaa leedahaa ismar. War qofkani waa ismare, ayaa leedahay ismare, ama waxaa leedahay wuu ismaray baa layidhahdaa. Marka magaciisu iyo siduu dhaqankiisa iyo madax adeegiisii wuu isleeyahay ismare. Marka maxaa ilaa maalinka maanta ah qaabka uu u samaysnaa iyo waatan dee meelo badan qur-aanka lagaga hadlay, yacni loo ballanqaaday meydkiisu inuu ahaan doono mid sii nagaada. Marka meyd nagaashadaasi, meyd kaydintaasi, sida loo isticmaali jiray iyo waxa loo adeegsan jiray ayaa iyadanu ka hadlaynaa. Taasaan marka ninkan ismare ama fircoon ama Ramsi, taasaan doonaynaa inaan ummadda usoo bandhigno in dadka Soomaalida ahaayeen dad hal-abuurkoogu uu aad u sarreeyey laakiin la marhababiyey. Intaa kadib waxaa jirta weel oranaysa, war hebelow istaag oo hawshaa qabo adigaa fircoone, adigaa fircoone. Waa maxay weedaasi? Adigaa fircoon waxa weeye adigaa kartidii, xooggii, aragtidii, maskaxdii fircoon oo kale leh, istaag oo hawshaa qabo. Adigaa fircoone, orod oo hawshaa qabo, ama idinkaa fircoon, ama waxaanu u fircoonnahay inaan hawshaa qabanno. Marka ereygaasi wuxuu toos kuu tusinayaa inuu erey Soomaaliga sida uu ugu qotomo halkaasi. Yani af carabi baa lagu sheegay, Greek baa lagu sheegay, Roman baa lagu sheegay, Persian, loo afaf badan intiiba micno kale sameeyeen. Laakiin ereygan iyo weedha adeegsigeeda waa mid isleh. Taasi markaan kasii gudbo, fircoon waa laba weedhood, waa fir iyo coon. Waa firkii dadkii gaagaabnaa. Marka coon muxuu noqonayaa? Waa nooc. Coon haddaad xagga dambe ka soo akhriso wuxuu noqonayaa nooc, wuu noqonayaa. Haddii aad fir xagga dambe ka soo akhriso muxuu noqonayaa? Waa rif. Marka waa coon rif, coon rif. Waa coonkii ninkii gaabnaa ee rifmay. Fir oo rif ah, waxa rif waa maxay? Waa waxa la rifay ee yaraaday, ee asliyan sidii u ahaa ka yaraaday. Haddana waxa noqonaya coon, muxuu noqonaya nooc.
marka waa nooc rifmay, nooc rif, waa hal eray, nooc rif. Fircoon, labada dhinac marka kasoo harsaba, labadii weedhood waxay ku soo fariisanayaan afkan guunka ah ee ummadda Soomaaliyeed leedahay ee la dafirsan yahay in la daahfuro. Okay, maxay adeegsan jireen kolka uu boqorku dhinto oo la doonayo in boqorka markuu dhinto waxaa lala aasi jiray agabkiisa, dahabka uu haysto, warmihiisa, hootadiisa, qolxadkiisa, waxaa lala aasi jiray boqorkiisa iyo dhaclaha. Dhaclaha waa bahalka sidaa la yiraahdo oo ilaa iminka maanta faraacinta ay haystaan oo Soomaaliduna isticmaashay ilaa hadda. Boqorkuna wuxuu ahaa aalad dhexda lagu xidho, aaladaa dhexda lagu xiranayo oo magaceedu uu boqor yahay. Haybadda dhexxirashada keliya waxaa loo ogolaa qofka boqorka ah. Marka magacii wuu isbedelay markii uu waqti badan oo dee kumanaan sana kasoo wareegay. Magacii boqor micnihiisii iyo haybadiisii weli way jirtaa, laakiin maxaa isu bedelay? Wuxuu isu bedelay qof. Qofkii Soomaaliga ahayde marka boqor ahaa ama boqortooya u talinayay, maanta dee ma isticmaalo xariggii boqorka ah ee dhexda ugu xidhnaa. Marka laakiin asliyan dadka boqorkaasi isticmaalo waxay ahaayeen dadka ummadda hogaamiya. Marka waxaa lala aasi jiray agabka boqorka, dhaclaha iyo dahabka uu lahaa. Xabaal marka ma guuraan oo hoos loo aaso ayaa jirtay. Maxaa marka inta aan la aasin ninkaa dhintay ama gabadhaa dhimatay ee boqoradda ama boqorka, waxaa lagu sameyn jiray wax liyaada kowrixin. Kowrixin, kow waxa weeyaan waa wax go'ay oo socday. Rixinna markaad eegto wuxuu noqonayaa wax la jeclaa oo go'ay, wax la jeclaa oo go'ay ayuu noqonayaa kowrixin. Kowrixin marka waa maxay? Kowrixin waxa weeye engejinta meydka iyo kaydinta. Meydka ayaa la engejinayaa jirkiisa si uuna u dhala rogmin, dabadeedna waa la kaydinayaa. Maxaa markaa lagu kaydinayaa oo u sababayo inuusan murmuraaqin dhiigga, waxaan ka wadaa oogada iyo hilbaha inaysan xoog isu bedelin oosan murmuraaqin. Imika haddaad eegto ramsi ama ismare ee qalfoofta meydkiisa, muuqaalka qofka weli wuu joogaa, waa meyd laakiin muuqaalka qofka wuu joogaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waana ugu talagalay in lagu cibri qaato. Laakiin dadkani waxaan ka hadlaynaa waxa ay isticmaali jireen aaladaha ama dawada ayaanu ka hadlaynaa. Kowrixintaasi ayaa markaa waxaa jira maanta waxaa la isticmaalaa magaca liyaada qowrax oo dadka Soomaalida la baxaan qowrax. Marka qowrax markaanu baarnay asliyan wuxuu salka ku hayaa kowrax oo ah kowrixiye, wax engejiye. Marka dhakhtarka qaabilsan ama fayadhowrka qaabilsan adeegsiga maadadani in meydka lagu kowrixiyo ama qowrixiyo ayaa dhakhtarka magaciisu wuxuu ahaa qowrax. Ilaa maalinka maantana waa lala baxaa qowrax oo waa magac Soomaali galbeedka waqooyiga waa lagala baxaa. Maadada marka la isticmaalo maxay ahayd? Maadada la isticmaalo waxay ahayd kuwan soo socdo. Kow, wax meyd egejinta ama meyd kaydinta. Faraacintu waxay adeegsan jireen maado wax lagu kowrixiyo si uusan meydku isu dhalan rugin. Waxaanu ugu caansanaa raamsigii sadlabaad ama ismare ama fircoon. Waxaa laga keeni jiray maadooyinka dhulkii eebayaasha ama dhulkii udugga ama the land of the origin ama dhulkii asalka. Geedaha markaa la isku daro ee jirka la marinayo waxay kaliyihiin kuwan soo socdo. Kow, malmalka geedka la yiraahdo malmal, Soomaalidu waa wada taqaanaan. Meydiga ama dadka qaar u yaqaanaan faleenka. Beeyada, cadaada, hadiga, xabagta oo dhowr nooc u samaysan oo boqol nooc leh ayaa la isku dari jiray. Geedahaasi waxay markaa sameynayaan in oogada jirka ay u dii malmalka. Haddaad eegtaan baalka liya malmalka boogta, meesha boogta ee markaa xaabuqday, haddii malmal la mariyo way engejisaa, way kojisaa, way kojinaysaa, dabadeedna way engejinaysaa. Malmalku markaa inuu jirka toobo ayaa loogu talagalay oo uu jirka engejiyo oo soo toobo oo dheecaanka gudaha ku jira uu toobo. Beeyada oo kale waxay ka ilaalinaysaa waxyaabaha urta
waayo meydku marka uu ama wax walba oo dhinta markiiba ur ayuu bixiyaa, urta xasharaadka soo raaca iyo dee dugaagga, urtaasi ayuu ka hortegayaa. Bahasha la yidhaahdo meydiga oo kale waa sida marka mid waliba sababta uu markaa jirka sida oola falgalayo iyadana dib baan ka sheeganaya, laakiin hadda waxaan doonaynaa micnaha yacni ay dawadaasi u lahayd bulshadeennii hore ayaanu doonaynaa. Marka adeegsiga waxa weeyaan waa malmalka, waa meydiga ama faleenka, beeyada, cadaadda, hadiga geedka la yidhaahdo, iyo xabkaha oo badan oo xabaga 100 nooc oo xabagaa jiro, oo mid xabag caddaan ah, mid cas baa jirto, mid hurdi ahaa jirta, qaar nooc walba lahaa jira. Kuwaasoo dhanna waxay jirka ka dhigayaan inay u sameeyaan sida bahalka leeda qasilka ee timaha la marsado ee gobka laga sameeyo, jirka waxay ka dhigayaan wax khafiif ah oo aanan oo sibiil ah oo sibiq sibiq ah, dabadeedna markaas haddana beeyadii la marinaya, kolkaasa haddana meydigii la marinaya, kolkaasa haddana cadaadii la marinaya, kolka markaasa waxaa lagu duubayaa faasad. Faasadda lagu duubana dhirta ayaa laga soo jixaasi jiray, iyadana waan ka hadli doonaa. Beeyadu marka waa 2 nooc, midna waxaa leedahay moxor, midna waxaa leedahay lufood. Labaduba waa wax aad muhiim ugu ahaa dadkeenii hore, qaabkii u isticmaali jireen. Waan kasii soconayaa saa barnaamijka aan qaybihii kale ugu galno. Isku soo wada duubo qaybtan hore ee kowrixinta meydka ee uu dhakhtar gawrax angajinayo meydkani ama uu kaydinayo. Waxaa jiro beeyadani iyo waxaan dhan waxay usii kala baxaan 7 nooc oo mid walba iyadana awooddeeda ay leedahay, waxayna kala yihiin 1 mushahad iyo mujawal iyo faksbiir iyo fasqiir shooto jibaanjib iyo foox. Fooxana waad garan kartaan markaa fooxaasi isaguna awoodda uu leeyahay sida loo shito, sida yacni caajiska guryaha uga qaado, qabuuraha sida loogu shido, meelaha maxalliga maqaamiyada sida loogu shido, masaajidda, kaniisadaha, waxaas un baasna loo adeegsan jiray. Ka ganacsiga waqti dheer ayaa markaa waxaasi ay faraacintu ka ganacsan jireen intay Soomaaliya u yimaadaan. Soomaaliya marka waxay wax u iibgeyn jirtay dhulkii markaa loo yaqaano Mesopotamia ee Ciraaqda maanta, iyo Beeshiya oo Iiraan ah, iyo Indiya oo Sirrogon iyo China ayaa u iibgeyn jirtay. Soomaaliya markaa waxay ahayd meel adduunka kulmisa, ganacsiga adduunka ugu muhiimsan meesha kulmisa. Mar waxaa la odhan jiray Soomaaliya dhulkii xariirta ama the root of the silk ama waddadii xariirta ayaa la odhan jiray. Waddadii xariirta waxaa kusoo duulay markaa aynu ku hadlayna waddankii Boortuqiiska oo markaa awoodda badnaa. Dawooyinkii Fircoon ismare, kowrixintii engejintii loo isticmaalayay, ninkii la odhan jiray dhakhtarkii wax kowrixinaya oo gowrax ahaa, inta markaan kaga baxno waxyaabo badan oo kale oo cajaayib ah ayaa jiro oo iyaduna aynu ka hadli doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Qaybahan marka dambe waxaynu kusoo qaadan doonaa iyaguna oo soo socda hadduu Ilaahay yiraahdo, oo Ilaahay nagu gaarsiiyo waxyaabo badan oo cajaayib ah iyaguna oon halkan kasoo dhex saarnay. Marka Somalitology iyo carre edeg waxay mar walba bulshada Soomaali ugu baaqaysaa inay u istaagaan in ay sheegtaan, ku hadlaan, isku dhiiradaan awoodda Ilaahay uu siiyey, min af iyo min dhaqan iyo mid diimeed iyo mid dagalba ay leeyihiin, oo ay ka baxaan walaahowga ninka shisheeyaha bal u fiirso I'm Lewis iyo Richard Burton iyo ayaa inta wax qoreen bay leeyihiin Soomaalida waa sidaa, war nin cadow kugu ah oo kugu soo duulay oo ku gumeeyey oo dhulkaaga qabsaday buug uu kuu qoray sideed ugu qancay. Buuggan I'm Lewis baa qoro, waa buug caynkaanaho, waa buug sidaanaho Ingiriisba, war Ingiriis waa kiina gumeeyey ee sidaan maanta naga dhigay, sida maanta anaas ninka naga dhigay waa Ingiriis. Buug nin gumeysiga uu kuu qoray ha ku qancin duddid. Richard Burton oo ah beenaale weyn oo buugaag badan qoray oo islaamka kusoo duulay oo boqortooyadii islaamka ee Nigeriaasu burburiyey oo teeni burburiyey, buugaagtu uu qoray bay dad haabka ku haystaan ilay buuggani Richard Burton baa qoro Soomaalida waxaasu ka sheegay. Soomaalida cid run ka sheegaysa ma jirto ilaa annaga aan u istaagno mooyaane, oo aanu wax iyaga afkaynu doonno aynu ku qoronno, luuqadaynu doonaynu ku hadalnaa. Maanta adduunka 190 luuqadooda lagu hadlo ayay maanta Soomaalida ku hadashaa. Ku qor afka aad garanayso, haddaad af Soomaali wax ku qori karayso wax ku qor. Waxaaba isbad dhamaan af Soomaali, af Carabi, af English, Dutch, Spanish, Norwegian,
waxba isma dooriyaan. Luuqad waa luuqad, af waa af, afka aad doonto ku qor. Intaa markaa haddaan ku soo gunaanado qaybteedeen, markaa aan maanta kaga hadlaynay af xiriir afeedkii bulshadii hore ka dhacisay, qaybta dambe ee barnaamijkan oo isaguna barnaamij aad u xiisale, waxaan kusoo qaadan doonaa ambiyada ama rasushii, erey rasushii ilaahay uu soo diray, ee uu soo diray inay dadkiisa gaarsiiyaan risaalada oo magac soomaali leh, ayaanu kusoo bandhigi doonaa qaybta dambe. Nin odayaa wuxuu hadda kor iga warramay dalka sacuudiga in laga sii daayay idaacad TV-ga sacuudiga inuu jiray nebi ku hadli jiray afka soomaaliga. Programkii markuu baxay isla markiiba waxaa laga saaray, waa la laalay, dabadeedna galkii baa laga saaray, dabadeedna wariyaashii iyo wixii dhan baa samada lagu dubtay. Marka waxaad ogaataan caalamka iyo Soomaali ayuu loola ka dhexeeyaa. Dadka u haysto qowmiyad Hablaaye iyo Kenya iyo Ethiopia iyo dagaal naga dhexeeya maahan, caalamka iyo Soomaali ayaa loolamaya, innaga iyo caalamka weeyaan. Waddan kasta oo dunidan ku nool oo gaal iyo islaam ah, carab iyo cajam ah, dagaal buu nagula jiraa. Mid dhanka dhaqanku dagaal nagala jiraa, mid dhinaca siyaasadda, mid dhinaca dhaqaalaha, mid waa dhul doon, mid waa xariir doon, mid waa dagaal doon, mid waa macdan doon, mid waa saliid doon, mid waa dad doon. Caalamka oo dhan Soomaali dagaal buu kula jiraa. Marka innaga isma hayno kuwan jaarka ah ee innagu aynu marka hore dee aynu hoobaanta u daadan jirnay, maaha kuwan isayno. Waxaanu isaynaa waa caalamkaasi gibilkiisu ama cad yahay ama hurdiga yahay ama casaanka yahay, noocu doona waa ahaadee. Marka barnaamijkeennii Soyaaliya Sinji qaybteennii aan kusoo qaadanay xiriir afeedkii ummaddii hore ee Soomaaliyeed, adeegsiga dawooyinka sida meydadka loogu kowrixiyo ama loo engejiyo, dhakhtar fayadhowrkii weynaa ee la oran jiray qowrax, iyo adeegsiga dawooyinkaasi sida meydiga iyo beeyada iyo hadiga iyo cadaada iyaduna. Inta ayaanu kusoo gunaanin doonaa qaybta xigta, waxaan idiin rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa in aadan la bakhaylin inaad subscribe tiraahdo si aad u hesho waxyaabo badan oo kaa daahsoon. Ha ilaawin inaad mar walba u istaagto qofka aad tahay, qofka walaalkaa ee hawshaada wadana aad ku taageerto inuu hawshani ka mira dhaliyo. Idaman leh, khayr baan idinkaga tegayaa. Wassalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.